waxaa maanta magaalada gebil ayaa caasimada gobolka laga daafuray xafiiska dabagalka ansixinta gobolnimada gobolka gebiley oo taariikhda markii ugu horreysay ku yeelanaya xafiis magaalada gebil ayaa caasimada gobolka, waxaana munaasabadda ballaaran ee xadhiga lagaga jaraya xafiiskaasina ka soo qaybgalay badhasaabka gobolka gebiley maayeerka magaalada gebiley xildhibaan cabdikariin maxamed dheero ka mid ah golaha wakiilada somalilan, cabdiraxmaan nuur abakar oo ka mid ah golaha deegaanka, salaadiin cuqaal madax dhaqmeed, iyo qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada gebil ayaa caasimada gobolka. waxaana xafiiskani ka shaqayn doonaa raadinta xuquuqa iyo xaqa gobolnimada gobolka gebiley. gobolka gebiley uu ka mid yahay 7 gobol oo eeda ee ku yaalla somalilan, isla markaasina 6 ka mid ah yihiin gobollo, halka gebiley oo ka mid ah 7 magaalo eeda ilaa hadda aanay helin xaqa gobolnimo. waxaana mas-uuliyiinta halkaasi ka hadlay ay yidhaahdeen: waxaan cod dheer ku sheegaynaa oo ummadda somalilan ugu baaqaynaa, una sheegaynaa dowlad iyo shacabba in la gaaray waqtigii la garowsan lahaa xaqahaanshaha gobolka gebiley iyo ansixintiisa. reer gebiley ma raadinayaan waxayna xaq u lahayn ama dastuurku aanu tilmaamayn. shacbi ahaan iyo guddi ahaanba hashe alle ma doonayna waxaanaan xaq u lahayn, laakiin waxaanu codsanaynaa in la garowsado gobolnimada gebiley inay tahay mid xaq. mid dadka reer Soomaaliland baan weydiinayaayo, haddii 7 degmo waxay 6 degmo ee kalena aynu la meel lahay waxay leeyihiin baanu doonaynaa inaanu dhinaahno. ma garb baanu ku taagannahay mise gardarro? waxaa la yidhaahdaa 6 gobol iyo gebiley, markaas gobolku u shishnaa horta waxa weeye xaqiiqdii ahayd uu gobollada wax la qaybsanayey. wixii intaa ka dambeeyey dowladdii udub ama daahir baa ku xigtay, oo iyaduna runtii aadi ay ahayd mooddo inay waxoogaa aad bushoo kale ama adigu waxa weeye sii qiimatirto dee waxoogaa 12 kale lagu laray. Dada la furaya markay gebiley noogu yimaadaan waxay yidhaahaan: kow, waxaa ka mid inaynu gobolnimadiina ansixin doono. waxaanan u soo taagnay inta la sheegayo 40 sano ay magaayo maraysa, gaar ahaan intay kor u kacday markii 1977-kii dagaalkii laga soo noqday, intaaba gobolnimada gebiley kor un bay u taagnayd. ina muuse biixi uu hoggaamiyo dowladda maanta joogta oo 2 goor gobolkani abaal ku leeyahay dowladda kulmiye ka dhisan, oo labadiiba waxayna weydiisatay aanu hayanidhi maantana aan diyaar u nahay ayaan u daba fadhinaa haddii aanu isagu meel kale noo dirin. dowladda iyo soomaaliyani cid walba way ogtahay in wax walba noo dhan yihiin, waxay afka ka dhowrayaan gobol baad tihiin. diyaar baan u nahay oo waanu doonaynaa annagoo ka wakiila bulshada reer gebiley inay helaan gobol dhammaystiran oo ay xuquuq u leeyihiin. waxaanay madaxda gobolka iyo degmada xildhibaanada wasiirka ha la mideeyo guddiyada madaxda dhaqdhaqaaqaysa ee u dhaqdhaqaaqaysa gobolnimada gebiley. 2030 saneel waddanka ku jirna dibuxoreyntii waddanka gobol baynu ku magacaadonahay ballamaha oynu in badan markhaati ka nahay oo qolooyinka siyaasiyiinta mar walba ay yidhaahdaan gebiley waxaa loo sheegaa markaad doonaysa inaad tagto gobolka uga sheekee. waxaan ugu leenahay wax aan xaq darro ah aan ugu doodaynaa ma jirtee xaqayaga hoosa loo eego. waxaan leeyahay shacbiweynaha reer Soomaaliland ha garab joogsadaan gobolka ansixintiisa, wax ay xaq u leeyihiin weeye, war xaqa ugu hurili baanu ku leenahay. haantii annagoon isku bogayn gobolka gebiley, cid kastoo damac loo gobolka gebiley maxaan ku dhahday timaada way og tahay oo way ku soo xisaabtantaa. gobolka gebiley waa gobol la magacaabay, waxaa magacaabay dowladdii daahir riyaale kaahin, xisbigii udub baa magacaabay. waan ugu mahadnaqaynaa ilaa maanta oo 2022 ay tahay gobolka gebiley iyo bulshadiisu waxa ay daba socdeen ansixinta sharciyeed ee gobolnimada gebiley, welina may dhammaystirnin. maalinba cid baa joogto, maanta xukuumad bay noo jirtay, tii shalayna siisana xukuumad bay eday noo magacowday, tan maanta ka doonayna inay dhammaystirtaana waa xukuumadda. aad baad ugu mahadsan. iminka marka Soomaaliland la qiimeynayo, markaad eegto 6 gobol gebiley waxay soo gashaa kaalinta 4-aad ayay soo gashaa, marka la eego tirada ardayda, marka la eego populationka. golaha xeer dejinta ee 2 gole gobolkan waxa uu ku leeyahay mudanayaal u matala oo aanu ka mid nahay. mudanayaasha u matala ee aanu ka mid ka nahay hawsha ugu weyn ee nasugasa ee bulshadan wakiilka ka nahay, oo ah mid ay xaq u leeyihiin
waxaan u ballan qaadanaa inaanu saaxiibadeeda kale ee golaha wakiilada arintaasi aanu si dhow uga codsan doono inay nagala shaqeeyaan. Gobollada Soomaaliland xukuumaddu 14 bay ka dhigtay 2008-2008 sharcigana 6 baa ku qoran, cidda iswaafajinaysaa waa ay xalaalaynaysaa, ta waa golaha wakiilada. Ama 6da ku daah oo waxa kale laal ama ku dar ama wax ka soo qaado waa waajib aad leedahay. waxa looga baqayaa dee waa qabyaalid, nin walba tiisi yarayd buu hoosta ku socda, ayuu dee hoosta ku sitaa. In gobolnimadiisa la dhammaystiro ama baarlamaanka qabyaha ku ahaato ama xagga xukuumadda qabyaha ku ahaatee, waxaan isleeyahay hawshaasi mar haddii wax lagu kaco rabbina aqbala u rumoobaa. Waa la xajiyay telefishinka qaranka Gibley.